بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم سيدي بلانتو حيد إذن كنو هرو وغو وغيدين والدين تاردون وغو سقالي يطبان كبشرة مالين تصبت دا هدو إلى حيد مو أيا سومالي لا دردن من دعال إلا دعال أو امتحانك كبلا عمي هدو إلى حيدا قبل دينا انتي وبدنيد وانتي بدنيد ويبحضي انتي كالانا ويبحيس هدو إلى حيدا سيدك دقا een marka waxa weeye waxaan jecel oo kaliya halkan inaan baaq uga diro ardayda iyo waalidiinta baaqas oo runtii xambaarsan duco aan ugu duceynayno ardayda maadaama ay arday ilaa 4000 oo Soomaaliland darisay imtixaan u fariisanayaan ilaahay waxaan uga baryeynaa inuu ilaahay guul siiyo oo imtixaanka si meeqaam sara ugu guuleysta baan ilaahay uga baryeynaa idinkuna aaminta u dhaxde oo aamineeya aamin u dhaxa oo duceeya midkii aan kala dardaarmaya waxa wax kharibaa ee saydaan kuna inoo soo dhaxdhuuntaa waxa weeye xafiiska iyo ardayda isku dira waa bahal kale ila smartphone-ka waa bahalka bahalka hadaa iska deysaan waan hubaa arday waliba uu gudbayaa een waxa uu yaqaanuna ku gudbayaa waliba laakiin bahalkaasi waa inkaar weeyi waa wax cadaalad darradu aabo koow ka yahay waxa weeye arday aan waxba soo akhriyay ardaygi soo indhamadoobaadii boo isdhaafinaya ardaygii dayarta ahaa ee goonba kareen kan ee laambada wax ku akhrisanayay iyo ninkii dibira dhaca u sitay chat room iyo balaay iyo warar iyo wax walba u sitay ayaa maas iyo isdhaafinaya marka ardayga waxaanu rabnaa dayartii inuu xuquuqdiisa helo oo la moobil lagaga qaadin horta intaynu u qeylinaa waa taa nin wali waxa rabnaa qalinka inuu wuxuu yaqaano ku qoro waxa weeye wax alla wax goobta imtixaanaadka lala imanayaa deer ma jiro waan idin sheegno wixii walba laba qalin soo qaado haduu mid kaa go'o laba qalin oo biroya oo kuwa qadka buluuga oo farta fiican soo qaado haduu mid kaa dhamaado ka kale ayaad samaynaysaa wixii warqad rafeed u baahan tahay waxay ku dhex jiraan xafiis waxay ku dhex jiraan imtixaanaadka warqaday kugu dhex jiraan kuwa rafo oo la saxayn oo kaga shaqeynaysid marka anigu maanta fariinteedu wax kale maaha waa idin soo ducaynaya iyo diyaar garow fiican 15 daqiiqo haddaad kalaaska haddaad ka maqnaatid goobta imtixaanka waxaa laga yaabaa inaan supervisor-ku kuu sii dayn imtixaanka marka ina si early ah habeenka hore inaad u seexatid haduu ilaahay idmo salaadda subax markaad tukatid aad quraankaaga soo akhrisay adkaartii soo akhriso kaalay adigoo degan nerfisko dhan iska ilaali waxa weeye wax meesha wax yaala ma jiro wixii lagu soo dhigay kalaaska lagu soo dhigay unbaa lagu weydiin doonaa wixii aad garanaysa ka jawaab wixii kalena halkiisa ku daa ilaahay idinku waad guuleysan laakiin ha isku dayn inaad ama rabshad iyo jiitin iyo buuq iyo macalin dagaalam wuxuunbay sii xumaynaysa wax ma hagaajinaysa ardayo marka waxaad ogaataa mar walba xagga khayrku u soco annaguna xagga khayrkaanu markaa kuula socon laakiin haddaad wixiiba neerfiska wada dhigtid kii ilaalinayay kii supervisor-ka xafiiskii wixii hadda waxay soo maca warqadaadi ma soo isla wada neerfis noqon mayso marka hata ardaygu waxaan uga digi waxaan ka rabnaa si degan oo miyir qabta oo waxaa taqaanay meesha la imo aad baanan idinku soo ducaynaynaa annaguna waan idin tixgelinaynaa annagoo duruufihiina eegayna wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullahi.